dib u yagleelida jaamacadda umada Soomaaliyeed kadib burburkii dalka waxa jaamacadda ka qalin badashay laba dufcadooda golaha murtida ee madadaalada qaranka National Theater waxa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen 150 arday sidoo kalena waa 70 sano guradii ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda waxa madasha ka soo qayb galay xildhibaano labada golaha wasiiro arday waalidiin iyo qaybaha kala duwan bulshada Cabdirsaaq Haaji Cumar waxa uu ka mid yahay ardayda maanta qalin badashay ee jaamacadda umada Soomaaliyeed waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa waxaa jirta annaga dabcan inaan jaamacaddii qaranka inaan ka soo baxnay sidaan wada ogsoonahay jaamacadda markii aad ka soo baxday shahaadada lagu guddoonsiiyo waxaan aragnaa tasdiiqinta dabcan maadaama aniga ka soo baxay kulliyadda qaranka waxaan baaritaan ku sameeyey berigii horeeto tasdiiqinta wasaaradda ardayga markii uu aadayo ma lagu wax qarashaadka laga qaadi jiray waxaa laga yaabaa ardayga inuu ku dhigto in ardayga uu si toos ah u fiisto aan waxba laga qaadin meeshaas insha allah haddii ilaahay raadiyo waa rajaynaa wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha jaamacadda umada doctor maxamed jimcaale waxa uu sheegay in ardayda dhigata jaamacadda umada ay xilli walba ay ka baqaan in dib loo geysto taas oo arday badan ay soo wajahday xaalad amni darro inaan si khaas ah ugu casoo gudoomiyaha baarlamaanka xarunta daahir waxaa ka soo horjeeda beer qaadka lagu galo beer qaadka lagu galo ayaa ka soo horjeeda mudane gudoomiye ardadii jaamacadda umada gabdhihii sharfaraayeed taqaaneen halkaa ayaa dad qabaansan oo masaayid aysan joogin oo qaad kuwa u socday kuwa hadda raadinaya iyo mataqaana kuwa masaro watay kuwa qori wata yay isugu yimaadaan markii la gaaro saacaddii ardo soo baxeen inta gabdood ama inta wiil ee adoon laga qaato wasiirka cadaaladana waa la maqlaya in la ixlaalin wada jawaabaan darto inta gabdood ee inta wiil ee xabad inta lagu rido laga qaatay taleefanka wax xisaabo karama wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya cabdulaahi abuukar xaaji ayaa waxa uu dalbaday in jaamacadda umada soomaaliyeed ay xilligan u baahan tahay dhaqaale badan si loo tayeeyo aqoonta ardayda annaga ka wasaarad ahaan brioritiga aan leenahay waxaa koob ku ah maalgelinta jaamacaddan iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada dhammaan jaamacadaha waddanka ku yaalla oo idin sida tayada waxbarashada kor loogu qaado sidaa daraaddeed waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in waxyaabihii nala warsaday oo dowladda dhankeeda jira hadday noqoto xag miisaaniyadeed hadday noqoto waxyaabaha dhibka ku haaya aagagay degan tahay inaan wax ka qaban doonno insha allahu tacaala xuska 70 gurada jaamacadda umada soomaaliyeed iyo xafladda qalinjibinta 20-aad waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka mudane maxamed musa sheekh cabdiraxmaan gudoomiye mursal waxa uu sheegay in wax ka qaban doonaan dhibaatada uu sheegay gudoomiyaha jaamacadda ee ah in ammaanka ardayda qaar ay dhibaato ku qabaana waxaan kaloo gudoomiyaha u sheegaynaa arrinta ku saabsan ardada ama jaamacadda amnigeeda oo hadda aada nooga sheekaysay aadna codsatay in wax laga qabo halkan waxaa nala fadhiya wasiirkii cadaaladda waxaa fadhiya wasiirkii waxbarashada waxaa fadhiya xeer ilaaliyaha guud waxaan aaminsanahay si degdega in wax loogu qaban doono gebagebadii waxaan ilaaha idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwii dalkooda dadkooda iyo diintooda anfaca assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh cabdixasaan gureed shabeelle tv ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.